iyadoo shalay maxkamadda caalamiga ee adduunka ee ICJ ay ku dhawaaqday xukunka badda Soomaaliya ee muranka gelisay dowladda Kenya ayaa arrintaas iyo weliba xukunka maxkamadda waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Degmada Jiriiban ee gobolka Mudug ayaa iskuulka hoose dhexe ee sare ee degmadaasi waxa uu ka mid ahaa dadweynihii maanta bannaanbaxa iyo taageerada u dhigay sidii ay ku muujin lahaayeen shucuubtooda ku aadan xukunkii badda ee maxkamaddu ay riday iyo weliba qaabka ay u arkaan. Waa kuwan qaar ka mid ah maamulka iskuulka iyo weliba sidoo kale ardayda oo bannaanbaxaasi maanta qayb ka ahaa oo dhigayey. bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi salaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan saaka isugu soo baxnay oo aan taageeraynaa oo barbar taagannahay oo aan si aan la soo koobi karin farxadda iyadu ay boqolkiiba boqol u tahay go'aanka Soomaaliya baddeedii ay dib ugu xukuntay maxkamadda ICJ ee maxkamadda caalamiga ah oo adduunka oo biyaha Soomaaliya iyo baddeedii dib loogu xukumay. waa soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa, waxaana leenahay oo u mahadcelinaynaa cid allaale iyo ciddii baddeennu inay noo soo noqoto gacan ka geysatay darajo kasta ha lahaatee. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, waana mahadsantii. wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. alxamdulilaahi rabbil caalamiin, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. ilaahow waa kugu mahad, ilaahay rabbiyow muxuu ahaa kufriga iyo siyaasadiisa jabiyaba. alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay irnu xoreeyayo. alxamdulilaahi rabbil caalamiin. allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. waxaan ku bilaabayaa saddex maado. horta waxa weeye Soomaaliya dhammaanteed waxaan ugu hambalyaynayaa guusha maanta noo soo hoyatay oo aynu iska xoraynay wililiqadii iyo dhibaatadii aynu fahanay ilaahayna nagu gooleeyey. intii ka shaqaysay, intii garatay, intii muxuu ahaa gamgiciisiyaday oo muxuu ahaa xorriyaddaasi muxuu ahaa hantidaas soo celisay, intii muxuu ahaa sharci ugu dooday, dhammaantiin waa inii hambalyaynayaa, dhammaantiin waa ina guul baa inii rajaynayaa. dabadaniyiinta dhiirri muxuu ahaa dhiirran oo muxuu ahaa dalkooda ka warqaba oo dalkooda ugu halgamaya geesiga allaha nooleeyo. ha noolaadeen, ha noolaadeen, ha jireen, ha jireen, ha joogeen, ha hogaamiyeen. saasaanu leenahay kuwa horsocodka dabadhiilifka waagii hore waxaan maqli jiray markaan caruurta ahaa. dabadhiilif iyo afmiishaar iyo dhuxdhuxle iyo dibisocod iyo muxuu ahaa hanti muxuu ahaa gur, kabaasaa maqli jiray. haatanse waa ii caddaatoo dad badan baan aqoonsaday oo intaas ah. waxaan leeyahay ilaahay kuwii ilaahow khayr la damcdayna soo hanuuni oo dalkooda iyo dadkooda tus, kuwaan khayr la damcayno lagooya noola joogana ilaahow qabo. ha dhaceen, ha dhaceen, ha guulaysato, ha guulaysato, ha guulaysato. mudaharaad farxadeed oo guul ah oo ka baxayna badda Soomaaliya oo muddada badan la ysku haystay maxkamadda cadaaladda sida ay u xukuntay. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. dareenkaygu maanta waa siyaado, waa jariiman iskuulkeedii iyo ardadaydii iyo dadweynaheedii, dadka arrintan hadda maanta meesha dhooban xuddii ka shaqaysay oo u dacwootay oo ilaa heer madaxweyne ilaa labadii qof oo ugu horreeya sida madaxweynaha hal aan ka dhagaysanaynay oo dacwadooda keentay sida Fawziyo iyo nin kale. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Puntland TV, Jiriiban.